Lucky America Natural Products. Bulshiye hay bushaaro baradaynu joognana inta shoobin furan ee dadku ay beegsadaan barta ugu horeysan ku bayaamiye miyad booqatay wali xarunta uduga iyo saliida ee Lucky American Natural Product. Halkani waa Lucky American Natural Company. Marka waxa weeyaan saliidaha macaanka, saliidaha beersuuga, saliidaha saytuunta, cadarkii orojanaala, greenkii orojanaala, saliidteen xeeyd qumbaha, Allahumma salli ala Muhammad oo orojanaala, Allahumma salli ala shampooyadii oo kala wada duwan, shilmad iyo tafaariiqba ku soo dhawaada. Xaruntani waxaad ka helaysaan noocyada kala duwan ee cadarada oo tayadoodu ay aad u sarreyso iyo waliba qaybaha kala duwan ee kriimada iyo saliidaha. Hamoganin, xarunta Lucky American Natural Product oo ku taalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan waddada dheer ee tagta airportka magaalada Hargeysa, agagaarka Hotel Star, inta aanad gaarin. Waxa uu boorkiisa bilicda la kaa qabanayaa dhinaca bari, amaba waxaad kala xidhiidhi kartaa adigoon isdhibin taleefannada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Hamoganin, xarunta uduga iyo saliidaha ee Lucky American Natural Product.